baa khiyaarteeda qiimaha iyo qadarinta mudan dabcan meel kasta iyo si kasto nolosha aan qaadaysaan kulanti wacan oo xiisa xambaarsanayaan hawada idin kala nahay waxaynu soo gaadhnay hadii aanu idiin soo tabin jirna barnaamijkeena xiisaha badnaa ee fanka dhaqanka iyo suugaanta oo ah mid mar walba aan idinku soo bandhigno heerka fanka uu marayo suugaanta iyo weliba dhinaca dhaqanka iyo dhaantooyinka ee toddobaadkan yaad filaysaa oo aad rabtaan oo aad markaasi xiisaynaysaan inaan idin horkeeno ee anigoo mar walba eegaya dalabka iyo weliba bulshadu cidda ay danaynayso toddobaadkan waxaa ee barnaamijkeennan marti ku ah waa kooxda komishinka asluubta dowlad deegaanka soomaalida etoobiya ee anshaxbaan oo ah run ahaantii koox kaalin mugla oo muuqata kaga jirta dhinaca heesaha wacyigelinta bulshada heesaha wadaniga heesaha jacaylka iyo weliba hees dhaantooyinka dhaqanka oo ay markaasi bulshada ka ciyaaraan kaalinta iyo doorka ay ku leeyihiin barnaamijkan waa mid aan filayo oo iyada welibana aanan odhanayn waan rajaynayaa balse si cad ayaan u filayaa in aydun ka heli doontaan sababtoo ah goobta uu barnaamijku ku qabsoomayo indhihiina ayaad ku aragtaan inay tahay goob aad u cagaaran oo soo jiidanaysa indhaha bulshada ee suugaantuna fari kama qodno xidigihii quruxda badnaa ee labyo dhidig hadday ahaayeen aan shacbaan ayaa hareerahayga camiran heestan barnaamijkeenna aynu ku daaha furayno waa heestii ay u qaadeen shirweynihii xisbiga dimuqraadiga shacbiga soomaalida etoobiya oo ay door bideen in barnaamijkan aynu ku daaha furno iyagoo heesooga ay u badnaan doonaan heesaha wadaniga toddobaadkani erayada heestani waxaa curiyey abwaanka camuud axmed biixi naaxiyadda waxaa iska leh maxamuud axmed musuqu waa ilyaas xasan faarax waxa soo saarayna waa xidigaha kooxda komishinka asluubta ee anshaxbaan oo aan leeahay toddobaadkan daawasho wacan weydinka
لما حقره ارياده سي معان دنها حزبين يا شعبك يا شقين كومال مرنه وحا اي كسو ماخدين مسخدي ان ابوان عمود احمد بيحي اون هلكن اوغه مهد علينيو وقتيغا يو وليبا مرتيدو و ديباي فنانينتا ناحيه داس معان وحا كولاداي محمود احمد اون هلكن اوغه مهد علينيو موزقو وا الياس حسن فارح اسكو دبريدكونا وا قدومي كوحدة عبد الفتاح بهذا أنشح بان قدهان هل كان بانو قمه هاد علينا يا هست هاد الحيكته عن ربا إن حلقاني أي نو قاد الدونا نوا هستي سيدا أي تشيكتشيكا تهي إيا بلع دا كموقتا وحا إريا له هستن الله أون حريستي محمد فارح محمد وعن لين هاي ابن حريستي كان هكا ورابيو أو يساقو مركاسي مرتدن وديبي فنان تايدون عرقتان ناحية دانا وحا ساري اسلام محمود احمد الى هاي ايه بن حريستي جنها كورابيو موزقنا و الياس حسن فارح وحي نوقع ذا يحول كان هذا ركتان هستاسنا وحن جعلان لها داو شوعان
هستاسي معان اي نوغو لوقين ايين حلقة قرنقة حديقها كوح دا ان شعبان ان ابوان كأرية دا سيسمية ابن حريستي چنها كورابيو و ابوان محمد فارح محمد او ان لايها الهين حريستي چنها كورابيو ابوان ندا ديگان كأيو كميدها ناحية دو حساري محمود احمد حسن وان هالك نوغم هاد علنا يو موزوقو و الياس حسن فارح او يسوقو كوفر ريا ريستي حديقها كوح دا نوانو مهاد علنا يا هستا حيكتا اي برنامش كينا فانكا داقن كأي يسوغان تا حديقها ندين صوحو لين اي برنامش كني سيدي لوغو تلقل اي ودا ديهيان وقت حاضر كاني كو صحاب سن هيسا هوا daniga ee ka hadlaya in horumarka iyo waliba wanaaga iyo dhulka quruxda san ee aynu leenahay in heestan waxa la yiraahdaa dhulka idin abaal guud ee hadda dab u shaqeeyaan abwaanka sameeyay waa maxamed abdi haashi naxyadu waa haaji kash musuquna waa ilyas xasan faarax qaybta isku dubaridka waa xidigaha kooxda ee gudoomiyaha kooxda in anshaxbaan عبد الفتاح مختار فنانين تقرح ذا بدن يجو ديارة إن أي مرول ببل شدة مدى داليان أبو أن ذا موزيشين ندى يجو اللي بفرسم يقان ندى جودهان كهول جلا بعض عن شحبان هل كم بنو مهد علينا يا هستاسي حدات نب وش قيسان دول كايدين أبال جول ذا واحد راق هذا يوا حلكس إدا وشو عن
heestaasi macaan ay noogu luuqaynayeen fanaaniinta codka baxsan, codka halaasiga laydin soo gaadhsiinayay ee anshaxbaan iyo dhulka idin abaalgudi haddaad dhab u shaqaysaan. Intaas aynu kaga soo noqonno weli kaalmihii suugaanta ee waddanigan ayaynu toddobaadkani dhex mushaaxaynaa. Heesaha hadba doc iyo hadba dulac ayaan idin eegi doonaa, waa kuwa aan hubayn run ahaantii aad idin qancin doonaan. Haddana waxaa heestani aan idin soo wado goday oo qura oon galleyda iyo haruurka ku beerano ayaynu gaajada kaga bixi. Waa goobta laga hirgelinayo laga hirgeliyo barnaamijka dib u dejinta ee kor u qaadida nolosha bulshada xoolo dhaqatada loogu bedelayay xoolo dhaqata beeraley, maadaama uu deegaankeenu yahay dhul hodana. Waxay noogu luuqeynaysa fanaanada codka baxsan ee Ifraax Ibraahin, erayada waxaa leh ee waa Aadan Cadoosh, naxyadu waa Mukhtaar, waa Cabdifataax Mukhtaar, muusiqu waa Ilyaas Xasan Faarax, waa waxay ka tirsan tahay Ifraax gabadhaasi codka baxsan, waa xidigaha kooxda anshaxbaan ee daawasho wacan. Gadaya dal
hagaag codkii baxsanaa ee ifraax ibraahin iyo weliba heestii ahayd guntado dadkayga wax soo saar aynu istaagno oy markaasi aynu ka faa'iidaysanno khayraadka diihan aynu leenahay. waan filayaa suugaantan toddobaadkan idinku talagalay inay tahay mid aad idin qancisay. heesta hadda amaba se ay idinku talagaleen dhaantada kooxda anshaxbaan waxaa la yidhaahdaa jagnaayada liyopoliska ee dowladda deegaanka soomaalida etoobiya waa ciidamada sida gaarka u tababaran waana dhaanto
waxa sameeyay dhaantadan oo abwaanka waqtiga geliya ee maskaxdiisa tuujiyay waa abwaan raxayte muusuqu waa maxamed xuseen habane oo ah wiil fanaana isla markaasina dadaalkii uu waday uu ku gaaray heer ilaa uu muusuqii tumo naaxiyaduna waa isla raxayte codku waa isla maxamed xuseen habane jiibinta iyo jaantuna waa kooxdii anshaxbaan oo udbaheedii wadato oo idin wada gilgili doonta ee daawasho wacan. Chagna yada
محمد حسين هبنا يهستي جعنا ليو بوليس انت عساين وكعصر نقلنا هدنا هسا هنيدون كتلة قلة تضبط كني أن أن هتبدو عيا هتبدو عن الدين أجو هتبهل كان سلاح بلش ده عيا يقن عند دونتا ومركزي عاد ويل عن دونتا درين كشعب كا أن هستن عن الدين كتلة قلة وقت حاضر كان عن الدين صوضة ح رياضة سي هستا سي أي كسب برقتي وأبوان كوين وأبوان سعيد محمد قاس موزق إيه ناحية دون وعوالة عسكا وأنا هل كنوا جم هاد علينا يو وعد كي سينب الكعس سينب الكعس صدق كلا رياضة وح كمدة ليوجي دلك يددك إيه أي كدير صدين وهلي عيدا كليو بوليس كا أو يجورنا عندي ديجان كسومالي دي إثيوبيا وقت حاضر كان قول لما يلاوان كسو هوي دنعية دخور مركا يسوق إيه ده أبنيك يحصلوني ده ديجان كا سينب الكعس داو شو عن يعودك معانا يا جبر داس قروح ذا بدن ويدنكا ليو قدالك يا داد كبا بفعل لقو دير صديا وداني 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 دا عبانا نيو قدالك يا داد كبا بفعل لقو دير صديا وداني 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 دا عداناي وحانا عيدانيا يده يا شعب كيو عيدان دولة ديضا تبرقو يا يبادي تبرقو يا نبادي تبرقو يا يبادي تبرقو يا نبادي وحانا لديه يا الشعب كيو عيدا دولة ديغو تبرقو يا يبادي تبرقو يا نبادي تبرقو يا يبادي تبرقو يا نبادي دوكسي دوكسي أبد تالي داري لغو قمو ديهن لغو إلاوي دانا بيذل يوغي لو دعيي
nabilka cas iyo waliba heestii ahayd danabyada luyuuge loo duceeyey baan ahay intaas aynu kaga soo dhaqanno haddana aan soo dhaweeyo madashana aan soo istaajiyo islamarkaasina bulshada aan hor keeno waa cabdifataax mukhtaar iyo weliba carafo cumar waxay noo qaadi doonaan hees ka hadlaysa deegaankeennu waa hodan waa erayadii iyo naaxyadii isla cabdifataax mukhtaar oo ah guddoomiyaha kooxda anshaxbaan muusiq waa farsamayaqaankii musishinkii hallaasiga ahaa henok atla bachow codadkaasi baxsan iyo deegaankeennu waa hodan daawasho wacan
deegaankeenu waa hodan duurjoogtu ay ku badanto Abri
ريبايا نشي سيو كارتون يا راس صوتا وابارو شدال كنتيني دور دور أي شنابيو أبري بايا نشي سيو كارتوني يا راسو سودا وأبرو دعك استبكا إيغو gabagabadii iyo gunaanadkii barnaamijkeenii xiisaha badnaa ee fanka dhaqanka iyo suugaanta ee toddobaadkan ay martida igu ahaayeen xulka qarniga ee anshaxbaan ayaynu maraynaa. Waxaa barnaamijkan akhyaaray kaalin mugle oo muuqata dhinaca isku dubaridka iyo daraktarka waa maxamed farxaan iyo weliba ka qaybgalayaasha barnaamijkan oo ugu horeeyo maxamed xasan cali iyo weliba fadxi cali shariif aliyeyga duula sidoo kale bahdii kasoo shaqaysay fanaaniinta quruxda badan ee barnaamijkan qayb igala qaadatay. Shade.